مشروع اللي دونايو إن لغا بلابو قلبيتك السومالي لان أوبرت الماميت كيسو وها مقالة بورامي إيه حارون تقوبل كأوضل أيا دغراقي سي سعودا إيادو أوليه هاي وكيلو قده هاوشا كوضا إياسيدا أوكالي داد بدا كتاقيري وحانا سيوين إيشا اللوغو هايا حبناو كمدي هاي أحمد مومي سيد أو دوان ونكتادير وعضاي حكومة دا مدحوين موسي بيحي عبدي يحس بيقا كلميه دور جيرنا كلام الله صوية شاي وغاس كدبد ميركا ايه ديغا مداسي او حريد دولة لحلفة باريغا صول رادرا عيين كسو قادن دونا قرشيال كالي او كدن آجريتان كا هي من نمدة جمهورية دا سومالي لان احمد مومي سيدو كسو جيدا قبل كا اوضل ايا وقت كان حادر كا اولو تميو مشروع كدن كا حكومة دا مدحوين موسى بيهي عبدي ايه كسو دا قبل كا اوضل غارهان مقالة حارونتا او اه بورمي كاسيو كل فاقن يهي مشروع قودة هان بسومالي اللان لوغسو هرچيدو كاسيو عالان غار الله سمينايو ديگان كاكن نبدقليا دا هي حسلوني دا كوعان مالاي اي اقوان تا سومالي دا اردن هقامينيا دغدغاقان واي عالان كاوسي دان سياسيين حل دبانو ايوسي دا اوكالي وسيرو هري سوكو چراها ايا وحا قوري هرات كودا احمد مومي سيدو دور شركو لقالي مقالة دا چكشيغا اي حارون تا دولة ديگان كا سومالي دا ايتوبيا وغاسك دبت ميركا اه ديگان مداسي كاسيو اللي اسكولا سو قرشيي سيدي هاول قلع سوب لوغا بلا بلا ها ديگان مدا قبل كا اوضل قدوبة اللي اسكولا قرتي اي هرام بلاغا بلا بينا وحا كوكا ها حكومة دا وقروذين كا كي هاي مدحوين موسى بيحي عبدي سيدي معارضة دي اوغو اتكايد لوغا لهوري من لها iyo sidii xisbiga wadani loo siin lahaa sida oo kale taageero mugle kaasi oo waqtigan haadirka isaguna mashruuc qayb ka ah siyaasiyintiisa ugu sareysana ay dabada ka riixayaan saddexda deegan ee la doonayo in Soomaaliland laga bilaabo qalalaas siyaasadeed taasi oo hore loogu guuleystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka soo labadii kalena ay qorshahoodii wali socdaan siyaasiga Ahmed Muumin Seedo kasoo jeeda deegaamada galbeedka Soomaaliland ayaa xisbiga wadani isaga oo ka ah madaxweyne ku xigeen ayaa si aan waafaqsanayn heerarka xisbiga wadani iyo shuruucda Soomaaliland looga qaaday waxana lagu wareejiyay mas'uul ay isku deegan yihiin oo ilaa iyo hadda jagadaasi ku magacaaban waxana ay Cabdiraxmaan Ciro oo musharax iyo gudoomiyaha xilligaasi isku hayay soo wada galeen loolan kiyaad ka ay labadii 2017 kii ay isku heerdiyeen xisbiyada wadani iyo kulmiye oo markii dambe uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiradii ugu badnayd ee taageerayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u codayeen xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye siyaasi Ahmed Muumin Seed ayaa xilligaasi kadib waxa uu ku soo biiray kulmiye xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka ka yahay ayaana uu xilal wasiir ah ka soo qabtay isagoo intii uu xilka hayay muhaafid ahaa hase yeeshee mucaarad noqday markii jagadaasi loo magacaabay mas'uul kale mashruuca looga soo horjeedo Soomaaliland ee la doonayo gobolka Awdal in laga iba furana waxa calanka u sidee siyaasi Ahmed Muumin Seed iyo xildhibaano uu ku jiro Maxamed Abiib kuwaasi oo garabsanaya qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda qaybo ka mid ah hase yeeshee siyaasiyiin mugiyo miisaan ku leh gobolka Awdal iyo sida oo kale waxgaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay ilaa iyo haddana uu ka suurto geli laayahay qorshaha looga soo horjeedo Soomaaliland ee lagu midaynayo Laascaanood iyo sida oo kale magaalada Buurame ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.